xogeyaha dawladda hoose ee degmada Gibiley Cabdiraxmaan Uur Abakar oo telefishinka Star ugu warramayay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay waxyaabaha uu qabsomay sanadkan iyo qorsheyaasha kala duwan ee damacsan yihiin inay ka qabtaan degmada Gibiley isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi sanadkii 2017 horta xaaladda guud ee degmada Gibiley aad iyo aad u fiican tahay aad bay u wanaagsan tahay sanadka dadweynaha reer Gibiley beeraasi wanaagsan ayay u qoteen roobkuna si fiican ayuu ugu daayay markaa beeray way u baxeen oo taxaadirkana waxaa lagu jiraa waqtigii beeraha la jaray ee lasoo hoynayay ee harudhada la tumayay markaa waqtiga ugu mashquulka badan tahay ama ay dadku ka hawl leeyihiin nin caleen soo qaadanaya nin beertii hoysanaya dhammaantoodna ay dadka adeerkaysid maanta iyagoo kugu wada imanaya qof waliba waxaan kaa doonaynaa cagaf waxaan kaa doonaynaa iskarogo waxaan kaa doonaynaa qalabkii aanu caleenta ku hoysan lahayn taasoo cad muujinaysa in maanta dandhiina ku arki doonto markaad sii socotaan in meel walba caleentii badhna la hooyay badhna u yaalaan alxamdulilaah ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa barwaaqadaasi ummadda reer Gibiley ama gobolka Gibiley ama degmada Gibiley uu ilaahay ku mannaystay sanadkana ay haruurkaasi inkasta oo dhibta keliya ay haysta ay tahay saraca u soo baxay oo ah sharcii dalka kasoo go-ay oo iibkiisa uu aada u hooseeyo mar walbana uu sii jabayo sicirbar kasta oo dhaca taasina ugu wacan tahay isticmaal la-aanta anada bulshada reer Soomaalilan aanay isticmaalayn wixii kasoo go-ay dalkooda waxaa loo baahan yahay inaynu isticmaalno raashinka dalkeena kasoo go-a aanu qiimo yeesho ummad waliba waxaa qiimeysaa waxa dalka kasoo baxa Itoobiya sheega ugu qiimaha badan leh ee la isticmaalaa waa canjeerada ama laxooxda taa oo ay ah wixii dalkooda kasoo baxay inaguna inaynu garowga laxooxda garowga laga sameeyo waxyaabaha dalkeena kasoo baxa inaynu isticmaalno ayaa laynuga baahan yahay intaynu ku dabaqayno bariis iyo wax kale oo ah cudurada faraha badan leh macaanka iyo waxa laga qaaday ay tahay cuntada lasoo sameeyey marka waxaan u baahannahay in laynu dhiiri gelino wax soo saarka sidii uu ballan qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo yidhi xagga wax soo saarka ayaan awoodda saaraya taasoo aynu u baahannahay in qof walba reer Soomaaliland hiba uu jeesto xagga wax soo saarka si aan uga maaranno waxyaabaha dibadda inooga imanaya oo inu isticmaalno waxa dalkeenna inooga soo go-aya degmada Gibiley waxay leedahay qorshayaal u qorshaysnaa sanadkii 2017 in la fuliyo waana u fuleen waxqabad badan iyo horumar badan ayaa degmada Gibiley ka hirgalay muddada sanadka ahayd ee nu wadnay haddii aan inoo soo koobo waxyaabaha qaybo ka mid a aan inoo sheego soo taataabto hirgalay waxaa ka mid a waddo laamiya oo farhaada oo aan magaalada hore ugu oli jirin oon ku sameynay dheedhkii soolartaaha habeenkiina iftiinta si wanaagsanna bilicda magaalada wax weyn uga bedeshay korna u qaaday waxaan sameynay inaan waddo kale oo laamiya u sameyno magaalada gudaheeda ka bilaabanta ilaa u talowda garoonka maxamed faarax ee ku yaalla talowga ama saari meesha layidhaah in magaalada qarkeeda annagoo ku reejin weyn in magaalada uu socoto dhulka beeraleyda maadaama wax soo saar nahay inaan ka wareejino dhulka beeraleyda ay magaaladuna u wareegto xagga buuraha ay u socoto waayo buuraha ayaa ku habboon oo gurigan waa noqonayaa guri mustaqbal leh oo adag oo dhisma beertii aynu wax ka beeraynayna aanu kaga maarmayna halkaa waxaan u sameynay briish caadiya oo gaadiidka iyo dadkuba ay marayaan oo ah briish leh lix buundo waaweyn oo lix god leh oo ah briishadii waaweyne ee la sameynayay taasina uu noo dhammaaday waanu noo hirgalay waanaan ka jarnay sanadka xadhigga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee hore axmed maxamed maxamuud siilaayo ayaa nooga jaray safarkiisii ugu dambeeyey ee uu degmada Gibiley ku yimaad waxaan ugu talagalnay in qorshaha haddii la haydhaa ee qarkaas aanu uga dhisna dadka danyartaa ilaa 250 guri oo dadka danyartaa magaalada aanu u rarno halkaana dadkaasi ay degaan magaaladuna ay sidaasi ay ku fido waxa kale oo aanu sameynay si aanu kor ugu qaadno bidicda magaalada Gibiley inaan marmar dhignay odindhiya ku aragtay in dowladda hoose horteeda iyo eriyadan ku dhow ilaa bankiga ilaa dhulkaas oo dhan oo aanu marmarkii wadaniga ahaa halkaa dhignay si ay quruxda iyo bilicda iyo nadaafadda magaaladuba ay kor ugu kacdo taasina way noo hirgashay maanta oo aanoo mashruuc noo dhammaaday waxaa kale toon qabanay inaanu laibrariga ardayda wax ku akhrisanaysay inaan isagana ballaadhinno aanu barxada u sameyno barxadahan aanu marmar iyo wax walba u dhigno si ay ardaydu u hesho dhul nafisa oo ay ku akhrisato casharada marka ay tagaan laibrariga buugtaa kala soo baxaan qofku meeshii ugu akhrisan lahaa inuu helo isagoo qolkii ku jirin ee laakiin leedha halkaa ku akhrisan doona taarikhda waanu u dhammaynay waanu hirgelinay waxaan sameynay guryo yaryar oo ganacsi oo nagu talagalnay ganacsada yaryar inaanu ka karayno
oo dhaqaalena uu dowladda hoose uga soo galo, kuwaasina uu hirgeleen taangigii hore ee magaalada Gidiley biyaha ka cabbi jirtay oo ah dowladda hoose agteeda ayaanu iyagana kusoo wareejinay. Guryahaasna waa guryo imika dhammaaday oo farta laga qaado, loo baahan yahay iyagana inay isticmaalkii galaan waqtigii ay dadku wax ku ganacsanayeen. Taasina waa wax noo dhammaaday noo hirgalay. Xagga waxbarashada, waxaan sanadkan noo hirgalay mashruucaad ballaadhan oo xagga waxbarashada ah oo ah in lagu soo wareejiyo dugsiyada hoose dhexe, shaqaale hoosaadkooda, macalimiintooda, waashmaanadooda, nadiifintooda, macalimiintan aanu kabsiino. Taa oonu qeyb ka mid a waaxda arrimaha bulshada aanu u xil saarnay oo madax qeybeed gaari oo hawshaasi maamulo, waxbarashadiina ay kaga raysteen qoodii nadaafadda iyo shaqaale hoosaadkii, mushaar habsaama iyo wax ka raaga oonu mar walba u garab taaganahay. Waxa kale aanu gacanta ku haynaa dayactirka dugsiyadaasi, sidii loogu sameyn lahaa kuraas, sidii loogu sameyn lahaa adugu telefoon ka soo go-ay. Taasina waanu ka qabanaa wax ka habsaama oo hawsheega xaa ma jir. Taasina waxa weeyaan waa himilooyinka iyo mabdii ay qaadatay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah maamul daadejinta, taasi oo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland uu garwadeen ka yahay mashruuca maamul daadejinta. Hawshaasina si fiican ay noogu hirgashay. Waxaan dugsi hoose dhexe ka dhisnay magaalada la yidhaah Gaashaamo oo hirgalay ardayda inay dhigato imika. Dugsiga magaalada Gaad la yidhaahna waxaan ka dhisnay dugsi hoose dhexe, kaasina uu shaqeeya. Marka hadiyo jeeraale, weligeedba dowladda hoose Gabile waxay gacanta ku hays jirtay waxbarashada, hadday tahay gaadiidka, hadday tahay biyaha, hadday tahay anaga ka bixina dhammaan dugsiyada sare ku yaala, haduyaha kala beer ku yaala, haduyaha qalax, anagaa siina biyaha, macalimiinta gaadhiga qaadaya shidaalkiisa, dayactirkiisa, iibkiisa, intaba dowladda hoose leh. Waxaa kaloo dowladda hoose waxbarashada ku qabtaa waxyaaba fara badan oo aan qorshaha ugu jirin. Waxaa gacanta ku haysaa jaamacadda Gabiley, kabay siisa dowladda hoose ku qabto bishiiba, si ayna jaamacaddu maxay ahayd inta cageegii isku taagayso si ay u kabto. Waxaa kaloo jirta arday fara badan oo danyara oo dowladda hoose ka bixisa jaamacadda kuna jirta jaamacadda. Waxyaaba fara badan oo aan halka lagu soo koobi karaynin kale. Waxaan xogeyaha wax ka weydiiyey caqabadaha inta badan dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hor imaada, waxaana igu jawaabay taaga waxa ugu weyn oo ka mid a xagga cashuurta. Dadweynaha waxa ku adag oo dadweynuhu waxay aada u jecel yihiin in wax loo qabto, in wax qabad ay helaan, diyaarna uma aha inay cashuur bixiyaan. Maanta Gabiley waxaa jira dhul fara badan oo bannaan oo aan lahayn wax dhis aan laga samayn, laakiin qof leeyahay mulkiyadiisi haysto. Kaasi wuxuu caadaystay in dhulkaasi laga dhigto qasnad, lacagta lagu kaysado. Dhulkuna qasnad ma noqon karo ee dadka dowladda leh, bulshadana waa laga kireeyaa. Kirada guriga qofka laga kireeyey ee dowladdu ka kareysay waa ardayada sanadka laga qaado, taasuu ku mulkiyey. Hadduu qofku ardaydii bixin waayo, mulkiyaddii way ka wareegtay. Taana weli kumaanaan dhaqaaqin oo kumaanaan talaabsan, laakiin caqabada taagani waa cashuurta ardayda dhulka bannaan oo soo xiro horta ugu weyn. Ugu dambeyntii wuxuu fariin xogeyo u diray dadweynaha degmada Gabiley. Waxaan bulshada u dirayaa dhammaantood dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ee kule dhulka maguur dhulka kule ee dhulku u sharciyeysan yahay inay iska soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa muddadaasi uu dhulka qofku mulkiyey. Ciddii soo bixin weyda oo dhowr jeerna loogu daray digniino miidiyahan u marinay in sanadka cusub ee 2018 tallaabo laga qaadi doono, ciddii isticmaalaysa dhulkaasina lagu wareejin doono. Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, Gabiley.